ma aragteen walaalyaal, ma aragteen mar ay leedahay ay banaanka wareeganaysa leedahay ninkii guriga u ceyriyay ay ninka naftiisa waxay tiri Irish ayna wax xagee ayna ku tujeeday tirsiin ma Ingiriiska waa Ingiriiska waa baa ha Irish way tiri ninkeyga wax yar ma aqdana saw halaysan ay dhigay salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh haba weero ta fiican habar ololaan ku jirna qashinkaanu iska nadiifinayna qashinkaanu iska biyaaga gaalada waa miya af Soomaaliga ha habshiyad weey Soomaal waa la baray Soomaalida ni Soomaaliya magacay ku soo dhoftaa Soomaaliya oo otaangay ka soo dhoftay idhageysta oo Kenya joogi jirtay ma garatay waa habshiyad yaa tagtay halka yes sawra fantay ma anigu maxaa Itoobiyaan kay baray Soomaaliya aan koofurno waxa ku dhistay haye samsam ma aragtay markay videoga banaanka la wareegayneysa waxa taa ninka naftirkiisa yaaban yeelay ninkii guriga soo ceyriyay ilmiga beeja qafka ay wada samsam samsam lagu qaado hal soo rido waxa samsam waxa samsam ma dhintay samsam lagu qaado aniga waa tan team weero waa joognaaye waxa samsam iyo xagee aadeen soo baxa shamsi youtube ku halaga maxan dhaha laga soo rido waliba ma aragtay cunugta cunugta kan telefoon ay wada haystaan in maartay ilmaha maartay wax aan tarbiyadooda ku wanaagsanayn inaad fariin ahaan isay gudbiso wax wanaagsan ma ahan ilmaha markuu yar yahay warmuudka qofka nuudgila qofka wax cas u saarin rabbi rafan basaa amarana qofay ugu qorantahay muudka yar ilmaha markuu yar yahay waa geed weeyaan yaro urdin hoo la beerayo geedka yarka urdinka oo la beerayo waxa uu loo beeraa maaragtay si oo toosan xagga geed baa laga galiyaa xagga geed baa laga galiyaa si uu u baxo si qumaati ah ugu baxo ilmuhu waa geedkaas ilmaha akhlaaqdiisu kuma jirto inaad ku barto inuu waalidka ku gacan sayro ama uu si khaldan sameeyo waxay jira siyaabo kale tan oo haddaad doonaysid ilmahaagu inuu majilaan noqdo ama wax kale tan noqdo reactionka ilmaha aabba hooyadu in wax wanaagsan loo sameeyo in dadka la caawiyo fiiri hadda in maxaan ku dhashay waayeelo meel socdo kale la caawiyo dadka homeloska in wax la siiyo tilmaamo kale tan noocaas ah ilmaha akhlaaqdooduna u fiican tahay dinteenu aanay ku diidin wanaagsan oo badan baa jirta aad ku gudbin kartaa waxaad doonaysaa ilmahaaga siiro yani inuu jilaac oo kaleed ka dhigto waxyaabo kale oo wanaaguna ku jiro ayaa jira oo aad filin ka dhigan karti walaalay waxaan u arkaa anigu midaas wax khaldan akhlaaqiyan waxaan ku dhahay to bulshada dhexdeeda inaad keento taas wax fiican aniga ilma ahan ilmahaagu waa islaam waxaan anigu aaminsanahay inay ayadu markii horeeto ay kas u soo duubtay si macnaha dee ola ka ah yacni uu ilmuhu dhaqankiisu sidan yahay laakiin ay dib kala xumaatay u fiirsada hadda anigu fikirkeygu waxaan arkaa markii hore inay u soo duubtay yacni ciriiri baa qalbigeeda ku jiray dhib badan bay ilmaha yarka ugu hayay way duubtay social media carriis soo dhigtay danakh way la xumaatay hadhowtadii bay la xumaatay markaasay tiri waa brand sababto tahay maahan tan wax yani filin oo la sameynayo ilmaha saan ah tan filin maaha filin hadday tahay markii soo horaad ogaan lahayd inuu filin yahay walaalay dhaqan xumada ma aragtay sida adoo maaragtay quraarad xambaarsan oo kale waxyaabahana kaaga aqbaleen oo aana ku oranayn waa filin waxaa ka mid a adigoo quraarad alcohol wata gurigaagii jooga ayaad soo yani xagga maaragtay dhar labis ahaana aan wanaagsanayn ayaad guriga dhexdiisa joogtay oo aad kasoo duubaysay ilmahaaguna waa ay kula joogeen marka ha barin ilmaha wado xun ha iska barin ha tusin ilmahaaga wado xun wada hagaagsan tus sidii kuugu wanaagsanaad haddaad adigu wanaajiso ilmahaaga waa urdina aad qalooca ka ilaaliso walaal kaama qaloocsanaanayo haba yaraatee haddaad doonayso ilmahaaga inuu wax jilaa noqdona siyaabo wanaagsan oo sadaqa ku jirto wax wanaagsan oo kalo badan oo ku jirta ayaa jirto sadaqa ku noqon kara jilaa aad ku samayn karti anigu ra'yigeyga taasaan u arkaa waana mahadsantiin hadalkana gola kafuulka kama aqaanay halaga raal noqdo wuu iga kala lumaa xataa haddaan markii hore soo arursaday wuu iga kala lumaa waa mahadsantiin ituuran haddii al booska qof ilmahan beenta iyo baktiga iyo waxaad ku horsameynaysid yacni waxaad
محلي جري good role model متهيد وحاتو سيسا وطاقلتن نيس إيا بانتا أعد شيغي سيدي يدادكو حاوسو بانيغي سي and this woman هل كان فيديو ماها متك نين كيدا لبروه غاسو حرأي كيدا المهي وقاعطي كيدا دا قبري عابي ناي ومحالي رادنا يترو هو قبري ماها نوا alcohol free يعني وحي دادكي كداد عينيسو iyo waxaan macnaheysu cunaynin teeda kale to yaan dadka qaar ah hatta wuxuu isticmaalaa ayada for example dhaha oo nimanka cadaanka dibkaan lagu qabaa ma u jeedin runtay ka hadasho wallahi billahi tala it's not true wa bani baxti bid ka dhacinaysa shi dadka soomaalidu meesha laga galay fahantanaatan wa fahantan somaha meesha warka laga keenay fahantay waxay eega jecel yihiin ay fahantay baxtiga balaayay raadinayay fahantay kasoo waxay ka dhacinay wax aan jirno waxaan ku dhijiraa ama meesha ba oolin laakiin kaba soo qaad hadii adiga maanta for example ninka guys dagaashno this is the reality at kuno shaaytay hadda banaanka soo dhigaysado isma aragtay you have no business in being married you shouldn't be married because qof yaani ma bootid qofood yar si inuu hooyo noqdo iyo inuu guur yaani qof kale nolol u daga diyaar ma bootid waxa hada qof oo maskaxdu si ka tahay maanta wixii gurwada ka dhacay la soo ordaayo kabas that's let's just say that's not true waxaan waa waxa dadka fees uga raadsanayso oo dadka ay ka dhaadhicinayso again ilmaha iyo baad waxa tusaysaa inay been sheegan inay baqti sheegan for views instead of teaching them good work ethic oo shaqo raadsada hooyo soo shaqeysta sida baa loo shaqeysta I'm a strong woman ugu daysada laakiin dadka ilmaha it just blows my mind also why are you subjecting your daughter to such a like horrific thing that ku hayaan online hada aragtid it just blows my mind now what the kicken walaga maskaxda laga soo waxeynayaa now what the kicken sida maryan sheegtay gabadhi they sexualized a 12 year old ayadana sabab what is wrong with these people feeling bank dhigay it's not feeling hadoot mid ka soo hojeestan ha soo cala calina hadhin oh my god xagee la iga soo galay hooyo fiican baa ahay qurbaan ilmi lagu ma kori kor it's you adig look within adi gudaha qosku fiiri waxa adi sameysay dibi kugu soo noqonaayaan ilmaha aan xaraanta iyo baqtiga aad siinaysidna hadhow tii markii kugu soo jeestaan haso cala cala hadii ilmiya halaag ilmaha this kid has no mahalli jiray it's not their fault hadii birt kugu soo jeestaan wallahi ay ku bireen xitaa it's mahalli it's given adaa sameysay adaa keensatay adaa ku shaqeysatay so she's always wishing bad right always waxay ka sheekeynaysaa oo balaaya ugu dhacday oo saan baa la yeelay oo ninkii gusaan ugu sameeyay like adduunka dad kale maal wada sharci laha la jooga nin intuu ilmuhu gaari kurto iska leeyahay kara maalaha wallahi in si jirani waxa sababa dhacdaba it's not true so dadka maxaa u mislead gareynaysaa waxa been oo jirana dad kale aad dhicinaysaa which means lacagta ka soo gasho waa xaraan so even for views that's haraan lacag ay leedahay baado ma haysa marka ninka ay ku dhagan tahay halka soo saar ninka ka qaraan tahay soo saar halkan ayada ninka marka isku dhagan yi soo saar way ka kharacmaysa way ka jaysay soo saar kaad gub kaad shirar ku akhrinaynaa soo saar soo saar ninka ayada hadda sawirkeedan waxba uma aragto wahiidko ha gaaro ayada suncabaysay xabsiyada soo saar ninka iyo ayada ninka raadi screenshot ka soo qaad halkaas soo saar waa holcee maantay asagay isqabsanayaan wuxuu leeyahay sawiradeeda halkaa adaa geeyey ayada soo carruurta iyada kuma dheelin ayada iyo iskay wadataa la gubaya ii soo saar ninki ii soo saar ninka soo saar waraag waa ma maqasaa waadkan xagee aadaa waa yaa ma seexda warkuhaadkan baaba duran yahay qamaruuba ka daran yahayba waraag waad may maqasaa soo saar ninka markay saa ugu dhegan tahay soo saar halkaa soo saar qamaray baa joogta naa qamar adigu maana seexanayn ninka lagula karbaashay qolka way saarantaa way ku jirtaa ninka khaniiskoo dhagu u diran yihiinna waa la karbaashaya adigana waa lagu karbaashay maxaa nagu taha.